عقل عيسى عبد الله حاجي موسى يوفتيوه قامين يوكا كوبان وضيال وحقار هذي يقرباتشوك ايا سيبالار لوغو سودو ويي ديگانا دا چيدالي بير حماريا ديگان كا يوبي ودامان تو ديگما دا عير قابو كاقا ادان دان كا وقوي باري عقل عيسى عبد الله حاجي موسى ودوان لغو عليما ساري مغالا دا عير قابو ايا ايساق يوفتيوه قامين ييك بوغاشا دودي اي كسي مارين ديگانا دا چيدالي وحنا هالكاسي كسودو ويي مدح داقميد وحقار iyo waayelka deegaankaasi ee halka maanta waxaan ku soo dhaweeyna nabadoon ciise abdullahi haaji muuse oo nabadoon ah cusub waxaan leenahay nabadoon soo dhaweey ee sida aan u sheegnay nabadoonka wada shaqayn iyo ba naga dhaxaysa ee wanaag iyo walaaltinimo waa iskuulkii birxamar waxaan ku soo dhaweeyna nabadoonka cusub ee ciise abdullahi haaji muuse waxaan leenahay waxaad ku soo biirtay xuqaashii hore iyo ismadii hore wanaag iyo waxa ay ka rajaynayaan inaad ku soo kordhiso dhamaan dadkan isugu yimi halka kan madantan reer jiidaliyeed oo nagu soo dhaweeyay madaxda maayirka cuqaysha marka labaad waan idin mahadcelinaynaa sida fiican aad noo soo dhaweeyseen dee insha allahu waa wada shaqaynaynaa anaha deerde nabadoon cusub baan ahayo insha allahu waxaan rabaa in layla shaqeeyo intaasi kadibna waxay uga sii kicitimeen dhanka deegaanka yuube iyaga oo socdaalkoodii ku sii maray deegaanada birxamar waxaana deegaanadaasi si ballaaran ugu soo dhaweeyey caaqilka iyo waftidiisan boqorro salaadin waayeel dhallinyaro iyo dadka deegaankaasi ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay boqor ibraahim maxamed xasan oo caaqilka deegaanka yuube ku soo dhaweeyey waxaan halka ku soo dhaweynaynaa nabadoonka cusub beesha cabdiraxmaan ee baah wadaage nuux xumar ee ku soo biiray shaashadda nabadoonnada ciise cabdullaahi xaaji muuse aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa ka boqor ahaan waa u ducaynaynaa isagana waxaanu leenahay waxqabad baa lagaaga baahan yahay arrimo kuu gacan bannaan maanta adiga kugu habboon baa jira kii isu keentiisu noqoto tii lagu guulaystay baanu ugu ducaynaynaa waxaanu ilaahayna ka rajaynaynaa adigana ka rajaynaynaa kii ummadda isu keena kii qubuulkiisa socdo baanu ilaahay ka rajaynaynaa maarimaadka iska jirjira oo tololka kii saari lahaa oo yacnaha ku guulaysan lahaa allaha ka dhig boqorka iyo cuqaasha iyo odayaasha aad baan ugu mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol degmada haddii aanu degmada nahay waanu soo dhaweynay markaa beelaha garab sare waxaadaannay haweenkooda ciise waanu garab taagnay waxaanu ku soo dhaweynaynaa caaqil ciise cabdullaahi xaaji muuse oo lagu iclaamiyey ceergaabo saakana usoo kicitimay xagga yube degmada yube ciise cabdullaahi waxaanu leenahay allaha kugugu guuleeyo allaha hawshaadana ha kula qabto aamina saalax ducaale oo ka mid a qurbajooga deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh ee wanaagsan qaayaha iyo qiimuhu ku dhan yahay oo aad noo soo dhaweyseen tolkay aad iyo aad baanu jeclahay waxaan kaloo hambalyo u dirayaa ciise oo ku soo biiray maxaan idhaahdaa madax dhaqameedka isagana waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad ilaahay ha ka dhigo kii tolka isu jiida ay isu hogaamiya oo wax wanaagsan u qabta suldaanka isagana maxaan uga dirayaa isagana hambalyo waana u tegi doonaa insha allah gabagabadii booqashadanna waxaa halkaasi ka hadlay caaqil ciise cabdullaahi xaaji muuse oo bulshada deegaanadaasi uga mahad celiyey soo dhaweynta ay ku qaabileen islamarkaasina halkaasi uga duceeyey dadka halka kan quraxdan u taagan soo dhaweyntayada soo dhaweynta ballaadhan degmada yube dadka jooga oo beesha garab sare soo dhaweyntada aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waxaan u mahad celinayaa soo dhaweynta boqorka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii dareenkayga lama koobi karo dee wixii hadala waxayla tahay gadaal baa layska odhan doonaa in yaroo ducaa insha allah waynu noo ducaynayaa allah ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu khayr nasiyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ilaahay dembigeena dhaafo amuurihiisa ilaahay isagaa wax fududay inuu inoo fududay ilaahu raxmadda noo soo deji cabdiraxmaan axmed.